halka aan kala soo hadlayo waa gudaha dariixa caalimki weynaa ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahin ee degmada Huursheey Waqooyiga gobolka Galgaduud halkaani waxa saxaafada kula hadlay gudiga qabanqaabada siyaarada caalimki weynaa ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahin xirta reer Sheekh Yuusuf iyo qaar ka mid ah wiilasha u dhalay waxayna TV-ga Shabeelle u sheegeen in dadka zaayirinta ay soo siyaaran karaan sanadkani caalimka weynaa ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahin halkaan aan ka soo hadlaynaa waa dariixii sheekhi weynaa oo caalimka ah qudbu zamaanka ah aabahayana aha sheekh yuusuf sheekh ibraahim sheekh yuusuf dareed dadku u yaqaan waxaana isugu nimid inaan siyaaradiisii ka hadalno oo iftitaaxno siyaaradii sheekhu waa furan tahay maantana bishu waa labo oo dad lagu kalsoon yahay shalay daraad inay arkeen sheegay annaguna shalay iyadoo dheer baan aragnay caalamka waxaan u sheegaynaa ya culimooyinka dhammaan siyaaradu maftuux inay tahay sanadkaana insha allahu ay mubaarak tahay wax haba yaraatee khaakhuul ah iyo wax khalad ah iyo wax dhib ah oo ka jirana ma jiraan amnigeeduna waa sugan yahay amni sharciyeysan oo xaasil ah ayaa amniga sugahaya amnigeedana waa lagu kalsoon yahay waxaan kaloo u degaynaa dadka social media waxaan hal xaraf ka jirin sheegay khilaaf iyo waxyaabo aan jirin sheegay waxaan caddaynaynaa kulligood been inay tahay iyagana waxaan ugu baaqaynaa ilaah inay ka cabsadaan oo shilin yar iyo wax lulufa intay raadinayaan iyo barabugaando aysan ilaahay agtiisana been ku sheegin islaamkana aysan jaah wareerin waciidkii ilaahayna ay ka baqaan ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin qofkii been sheega lacnadaasuu dhex galaya aakhirana waa ku waayahaya ilaahay ha ka cabsadeen wax allaala waxaa social mediaha la dhigay waa barabugaando iyo bulutika iyo wax aan waxba ka jirin sheekha aan la joogna waa nin weli ah aayadda qur-aanka ilaahay awliyada uga hadladina wuxuu yidhi alaa ina awliyaa allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun siyaaraduna waa shay mashruuca oo shareecadu qabto oo sunno mu'akkada ah wax ka jira oo kale ma jiraan dad anigu markaan isku keen caddeeyo waxaa la yidhaahdaa macalin cabdiraxmaan sheekh yuusuf dadka siyaarada maamulahayaan ku jirnaa dadka ballan qaaday amniga siyaaradu inay sugan tahay oon cidna lagu barabugaandaynayn dowlad iyo shacab iyo culumo iyo caamo midnan aan wax loogu dhimayn siyaaradii waa furan tahay sidii iftitaaxii macalimku u sheegay waxaa la yidhi afral firaa an yuri yarajalu caynaahu maalam tarayaa been waxaa u weyn oo cadamulkidbi ah qofka indhihiisu inay weriyaan waxaysan arag dadka social mediaha ka hadlay oo yidhi meeshii baa la ysku hor fadhiyaa oo carqalad baa jirta dadkaasi waa dad ilaahay kula xisaabtamahayo waxay yidhaahdeen waana dad beenayaal ah ilaahayna dadka social mediaha ku jiraa inayba ilaahay ka baqin bay u badan tahay oo waxay rabaan iska sheegaan meeshaan wax dhibihi kama jiraan wax isku hor fadhiyaa ma jiraan sidii ay u dhici jirtay iyo si ka fiican bay haddii ilaahay yidhaahda maanta u dhacaysaa qofkii danaynahaya oo zaa'ir ahoo rabay inuu siyaarada sheekha yimaaday u furan tahay waxaan caddaynaynaa haddaan nahay dadkii siyaarada qabanqaabadeeda ku jiray iyo odayaashii magaalada ziyaaradii iyadoo siday ahayd oo amni ah oo siday ahayd si kasii fiicana inay furmayso waxaan meesha aan u nimid oo aan ka hadlaynaa iftitaaxii ziyaaradii sheekhana sheekh yuusuf sheekh ibraahim sheekh yuusuf dareed ziyaaradii waa maftuux wax khalkhal ah iyo wax dhibaataho kama jiraan ammaanku waa sugan yahay cid isku khilaafsan ma jirto waxa idaacadaha social media ay sheegahayaana waxba kama jiraan waxaan leenahay ciddii ziyaaranaysa oo ziyaarada sheekha ka soo qaybgalaysa waa u furan tahay annaga oo culummadii iyo qabiilkii deegaanka degganaa iyo dadkii deriska ahaa dhammaan iskula joogna odayaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo salaadiintoodii iyo dhammaan culummadii iyo dadkii ahlulaahiga ahaa waxaan sheegaynaa caalamka u sheegaynaa in ziyaaradii ay furan tahay meesha aan hadda ka hadlayno oon joogno waxaa la yidhaahdaa Huurshe waxaan joognaa qabrigii sheekh yuusuf sheekh ibraahim oo loo yaqaano sheekh yuusuf dareed waxaan ka hadlaynaa siyaaradii sheekhaynka sheekh yuusuf sheekh ibraahim
iyo Sheikh Maxamed Guuleed Kaarshe oo siyaaradoodii ay hadda tahay waxaan nagu kalifay inaan hadalo waxaan rabnaa islaanka inaan u sheegno in siyaaradii furan tahay bacdamaha hadda ka hor laba siyaaro aan la dhigin dadkuna aysan laba siyaaro soo siyaaran sidaas darteed waxaan u sheegaynaa culimada iyo islaamka iyo dariska inay siyaaradaas ka soo qayb galaan siyaaradii inay furan tahay inay nabad tahay in la soo dhaweynayo inaan sugeyno inaan raali ka nahay waxaan kaloo sheegaynaa ciddii been sheegtay beentii hore allaha ka cafiyaan leenaa iyaguna mar dambe aysan ku noqonin cabdi ismaaciil cabdi ibraahim shabeelle tv hurshe internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah